madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Labada madaxweyne Qorqor iyo Dani ayaa muddo kooban joogi doona magaalada Cadaado, waxayna u sii gudbi doonaan magaalada Gaalkacyo halkaasoo ujeedka safarkooda uu yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa safar dhanka dhulka ah ku gaari doona magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ka furmi doona shir looga hadlayo xaaladda gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa lagu wadaa in magaalada Gaalkacyo oo kulan kula qaato bulshada ku nool magaaladaasi, isagoona kala hadli doona arrimaha dhismaha golaha deegaanka oo maalmihii la soo dhaafay buuq badan wahreeyay. Sidoo kale dhowaan ayaa ahayd markii wafdu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe ay gaareen magaalada Cadaado, waxa uuna halkaasi kulamo kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi Cadaado. فرحي محمد يوسف سمني يستيفي مقدش.